gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa daha furay tartanka kubadda cagta ee xaafadaha Kismaayo. Mar kale waa bari aadan waa bari ayaa faahfaahinta warkaan eegaya. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada mudane Cumar Cabdullaahi Maxamed Faraweyne iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Jubbaland mudane Aweys Maxamed Xuseen ayaa daah furay tartanka kubadda cagta kooxaha xaafadaha Kismaayo iyo tuulooyinka ku xeeran. Waxaana daah furka tartankan goobjoog ahaa maamulka xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland iyo gudoomiyaasha xaafadaha Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada mudane Cumar Cabdullaahi Maxamed oo tartanka daah furay ayaa 12 kooxood ee tartanka loo furay kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha 10-aad 2022, halkan waxaan ka furaynaa kulankii ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Kismaayo oo ka kooban 12 kooxood oo ka kala yimi magaalada Kismaayo gudaheeda iyo tuulooyinka Kismaayo lagu xukumo. Ciyaartaas oo ah isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadidda tayeynta sportiga. Waqtigu waa yar yahay, dabcan waqti gaaban, horaadii la gaaban, waxaan leenahay waxaa la idinka rabaa ciyaar wanaag, waxaa la idinka rabaa kubad macaan, isla markaana sidii Kismaayo ku caan baxday waxaan rabaa inaad ka soo baxdaan halka ay ka soo baxaan maroodiyadii gobolka Jubbaland Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Jubbaland Aweys Maxamed Xasan ayaa ciyaartoyda u rajeeyay ciyaar wanaag. Halkan maanta waxaan u taaganahay inaan daafurno tartankii kooxaha magaalada Kismaayo iyo tuulooyinka ku xeernaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala dhalinyarada inay soo bandhigaan bandhig fiican iyo ciyaar ay ku qancaan dhammaan daawadayaasha iyo badda sportska jecel intaba. Waxaan rajeynayaa in dhalinyaradan ay noqon doonaan kuwii u gudbi lahaa xulka kubadda cagta ee gobolka Jubbaland Hoose, Jubbaland ilaa iyo Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala 12-kan koox ee maanta tartanka loo qabanayo mid ka sii ballaaray inaan wada qabano si wadajir ah wasaaradda iyo degmada Kismaayo labaduba inay ka soo baxaan isla markaasna laacibiin matala gobolka iyo state labaduba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa beri aadan, waa beri Soomaali Cable magaalada Kismaayo.